السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لهي دلكي دبد ميل كاستا جوجتين وحين سلامي معناتها وحنا نوضع ماسكا او كشكوبن شن ولحاته او ايسي اه وجهك كوك وحنا كو ددلالنايو فاي نص ساعه هدارت وكو ساعه كرتا هدارت نص ساعه هدارت دقدق ستة نص ساعه كديسا انت وحا اياله نشا ورن كيلو نشا عيال دها واحد بدل ما حاطو سميسنا وحير كان يا سوق هذانا انت ايان كورو كشبنا انت بركا كشبتا وحير او عانا عانا وحكويا المركز ايا سبي سريسا بس عاني هي نشد ايا ولاقا مركا ولاقا او ولاقا وحاكو درا عاني نيديو ايا ايدر كو قصا عاني نيديو ما شاء الله انا نشد لأ كو درا واقا تكالو او كو بديو واسكو قصيسا عانا محو كاردبا عانا عانا لو قدر عان نيديو السبق ايو ليا سيداس ايا او قطلق غلا انا عان نيديو كدرو او وحير اكو بديو واح بدن مسبستو وحير ايا سبيسانا ان عانيق مركاس ايو فلان قاركلا نشدو الى يراتي وح مركاس ادي حتى مركاس اه مرسليسيد تلاجد وحا قل ليسو مرتكو جراي محاد كربتا عاني ايا كسيرا دركو لبعنايا وحير ايا نشد الى عول سناتي واسكو قصا waxa u baahanahay ukunta ukunta biyaheeda ayaa raba ukunta marabi gudud ku baro biyaha ayaa raba bismillaah ukunta la raba marka ukunta ayaa biyaheeda ku shubana ala hada ukunta waa ku dar biyaheeda anoon inta sinin anoo hada adiga ku daraya arkay waxa soo qaatay vitamin D saliidiisa ayaa raba vitamin D hal xabo oo capsule oo vitamin D ku darsana marka ku darsade oon saliida kasoo dhameeyo ayaan kabacdi ayaa wajigayga marina waqtiga rabtid ayaa ku haysa kartaa anytime kartaa iska dhaqi kartaa dhiig mal yaraba oo ka bedelay hadda saliida marka wada talaashataa marka waa kaasa hadaarta laba ku darsan kartaa laakiin ka waa kii weynay laba mar biyar yariiski ma aho waa kaasa vitamin D-ga saas ayaa u yaala xataa vitamin D-ga kaasa waa malaayga saliidda malaayga vitamin D waaye meeshaas waxaa ku yaalo 3 vitamin D 3 marka waa isku qasaysaa kullugood kabacdi gacantaada ku probeynaysaa marka hore haddaan igu jigayna ma tusi kari gacanta la in tusi karaa koo kana saas u barsareysaa ugu salaaxaysaa mashallah kabacdi wajiga ku shaynina waa caano iyo waxa waaye caano boodar ah niidiyo ah iyo waxa waaye caano niidiyo waa kaasa boodar ah iyo caano caadi ah waxa caano markaas sidid iyo waranka oo xalwada lagu kariyo nasha ayay dhahan iyo vitamin D iyo ukun biyaheeda marka aan hadda waa marsanaa idinku in hadla bismillaah miraad aqtiin taala ilaa nus saac ayaa ku haysada maraada taala ilaa nus saac ayaa ku haysara kabacdi waa iska dhaqa kabacdi maasha allah wajiga ku nura shine oo ku dhadhalaala ukunta ayaa toobeyso iyo warankeelada way toobeysaa wajiga kala aray ka dhiga caanahana wuu dhadhalaalinaa caananidiyooga maasha allah waa caananidiyooga kabacdi kulligood sidaas bacdi nus saac kabacdi kala arag waa iska dhaqe hal saac waqtiga adiga rabti wax oo ka baqaysid ma oo kimikaal ee waa wax easy ah walaalahay fiidiyowga inoo dheeraada ma rabo like share and comment idinka linki sugaa waa in la share garee idinkana intaa jikada ku jirtid hadda guruus oo soomaali caano malaga waynaayo warankiilo wax dhawaa yaala waranka malaga waynaayo daysan hataa meelaha kasoo gadanay wax yariis oo wajigaada ku qurxisatid maasha allah vitamin D na sanadaha ugu dambeysa waaba kaalar dadka da vitamin D haysade saliidda looska ayaa ku darsay muhiimad ma oo vitamin D-ga saliidda looska ayaa markaas ku darsadeysa hadaa haysade saliid saytuun ayaa wax yariis waxa adiga markaas saliidda ah haysataa wax yar dhibac ku saadaa way sid vitamin D-ga dadka soomaali jooga vitamin D marabaan ayaga oo rax ful ah anaga laakiin waan u baahanahay maasha allah waa kaas انت الى هاد لا يا مرصدي بو وان دمي ان شاء الله
فيديوهات بدر يا ناس ودياري لو لا له لايك شير وانا قاعد ايا بيسوا لكن وحن حاوله انا سوق لي وحي انا امر كاس مسنايو وسوق لي ده وانا امر كاس مرسنايو قعمهنا كسير والله مرمرنا عن دتك قعمه تعاتد انا بعاته دتك عاتد اه ايا واي قعمي دتك ببورو قعمود مي ما شاء الله لكن دا وداشيت شقده بدن وايه hoosha ayaa aad noogu badan walaalahay marka sidaas ayay ku dhamaaday video-gana like sharing comment kaliya siga salaamaha